warbixintan waxaan kaga hadli doonaa kooxda Barcelona oo UEFA u gudbisay liiska xidigaha ee kaga qaybgali doono wareegga gurubyada tartanka UEFA Champions League. taageere hadda janaalka baarka 252 ku cusub tahay subscribe saaro si ay ku soo gaaraan muuqaalada soo socda. muuqaalkan la wadaaga taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona meel kasta ay joogaan. soo dhawaada saaxiibayaal, kooxda Barcelona ayaa UEFA u gudbisay liiska xidigaha ee kaga qaybgali doono wareegga gurubyada UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. kooxda Barcelona ayaa la group ah kooxaha Juventus iyo Dynamo Kiev, Fenerbahce FC ay ku wada jiraan group G tartanka oo bilaabo doono bishan haatan lagu guda jiro. Barcelona ayaa tartanka bilaabo doonto 20ka bisha October 2020 ee la ciyaari doonaan kooxda Fenerbahce FC kulanka dhici doono garoonka Camp Nou. haddaba tababare Ronald Koeman ayaa shalay oo Khamiis ah u gudbiyay UEFA liiska xidigaha uu kaga qaybgali doono tartanka wareegga gurubyada. haddaba liiska uu Koeman u gudbiyay UEFA ayaa kala ah haddii aan ku hormarno goolahayaasha Stegen, Neto, Ineke Bena. daafacayaasha waa Desti, BK, Araujo, Lenglet, Alba, Umtiti, Junior Firpo. khadka dhexe Busquets, Alena, Pjanic, Rico, Matheus, Pereira, Sergio Roberto, Tijonki. weerarka waa Anthony Griezmann, Martin Braithwaite, Messi, Pedri, Dembele, Coutinho, Ansu Fati, Francisco, Trafico iyo Konrad. waana liiska xidigaha ee Barcelona ku meetali doonaan wareegga gurubyada tartanka UEFA Champions League dhawaan bilaabo doona bishan lagu guda jiro ee October. waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. intaan muuqaalka xiga isku arki doono sidaas iyo nabadgelyo.